degmada cadaaday gobolka galgaduud ee bartamaha soomaaliya waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo horjeeday heshiiska dadba kooda gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Soomaaliland munaasabada la soo qabanqaabiyeen ur siyaasadeedka xisbiga jiilka cusub waxaa ka soo qayb galay culimada diin dhalinyaro hooyooyin iyo bulshada qaybeeda kala duwan waxayna ka soo qayb galeen munaasabada soo iskumida u sheegeen inay u midoobi doonaan difaaca dalkooda ugu horeen qaar ka mid ah kasoo qabi galayaashii madasha ayaa munaasabada ka hadlay sida daraadeed waa inaan ka hortagnaa una kacnaa si aan uga hortagno abi markuu ka hadlayay xeelad iyo xogba sanadkii hore wuxuu yidhi xeelad iyo xogba mid bun badda soomaaliya ku qaadan doonaa maantana way isku dayeen sida daraadeed waxaa dhammaan shacabka soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo dhammaan waxgaradka maxaanto aan ku waayigelinaa ama ku dhiiranaynaa inaan ka hortagno damacaas guracan isla markaasna aan isku diyaarino waddan walba waxaa difaaca waa dadkiisa ana waxaan oran lahaa in dadka ay isku diyaariyaan dagaal sababtoo ah qaabka markaan arkay iyo ifaalada iyo Itoobiya damaceeda wax aan dagaal ahayn diyaar uma aha maanteen waxaan u taaganahay inaan difaacno dalkeenna hooyo dalka qodobada marka lagu difaaci karo dalka hooyo waxaa ka mid ah in naf iyo maal iyo jumdi labadaba aan bixino laakiin haddii aan nidhaahno waa difaacaynaa baddeenna Itoobiya maaragtay raalli kama noqonayna inay kusoo xadgudubto Itoobiya saas kaaga istaagi mayso waxaan rabaa Itoobiya xuduudda ay ka baqdaa waa dhalinyarada soomaaliyeed sidaa waad og tihiin waxay kusoo xadgudubtay 2006 dalka soomaaliya waxay ka geysatay xasuuq baaxad weyn oo qof kastoo soomaaliya uu dareemi karo waxayna uga baxday iyadoo maaragtay dhibaato fara badan xambaarsan ayay dalka soomaaliya dib uga laabatay Itoobiya waa israa'iil israa'iil iyo itoobiyana waa dameer lagtiis u xeegay sida alaama lama arko waa meesha kristaga ay ka asasmeen koobka yihiinba israa'iil ru'aanta deexaan aniga markii igu soo dhacday habeenkii koowaad halkaa saan maqlay waan seexan kari waayey kolley intii soomaali dhimir soomaali ku jirana waa kolley igu ra'yi wayaa malaynayaa walaalayaal anagu wixi dalkaan nahay dhalinyaradii baan nahay dalku wixi suganayaa baan nahay meelkaasay nala gashana dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo baddeennaba ma ogolaan doono mala ogolin marka diyaar ma u nahay dhalinyaro inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan difaacno diyaar ma u nahay dadka waa jacuu saar si ay ula wada waxaan ka raacay dagaalkii 1997-dii waxaan leeyahay Soomaali gudaha marka waxa waaye boqolkiiba boqol soomaalida waxa waaye aad iyo aad ugu soo horjeestay barnaamijkaas annagu haddaan ahaa reer cadaado iyo bahda dhalinyarada deegaanka kasoo jeedo aad iyo aad aan uga soo horjeednaan Itoobiyaan hunguriido waxaan rajaynaa madaxdeena iyo ciidankeena iyo shacabkeena annagu ku kalsoon in aan Itoobiya kala hortegi doono damaceedaas oo ay la laaban doonto ruuxaantii waxaan rajaynaa dhalinyaradeenu inay difaaci doonaan iyo siyaasiyiinteenu dalkeena runtii Itoobiya dhowr jeer ayay isku dayday Soomaaliya inay faragelin badan ku sameeyso laakiin ma isu hirgelin maamulka Soomaaliland runtii waa maamul ka mid ah maamul goboleeda Soomaaliya gabagabadii munaasabadda waxaa hadal ka jeeday gudoomiyaha ur siyaasadeedka xisbiga jiilka cusub mudane Maxamed Isaaq Xasan isagoo u mahad celiya kasoo qayb galayaashii madasha waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in si isku mid ah meel looga soo wada jeesto heshiiskani mid boqol sano ama laba boqol sano la soo dhaafay jiray weeye arrintan caawa taagan ama aan ka hadlayno weeye waxaan soo tihiin sida taariikhda ku qoran Soomaaliya ku qoran waqti badan ayay isku doonayeen dowladihii soo maray Itoobiya haddii noqdaan boqortooyo haddii noqdaan ilaa laga soo gaarayo xilligii
أصحاب الفيل والسعوتين أنت دولة إثيوبيا وحي من برضه الصومالي إنه ملك الدجال بذكي الصومالي حلي قص نور عن الدفاع لي أنا وديارة يا أمنا هاي تاسمز نوصل تقري ميسو مركب حلي دغيرة الصوماليات هل كان عاو حاسكوتي ودغيرة تكمل على هذا قف وهي لو مش هاد عاو جوا لماركو سير أسرار القف وقف مش هاد ويجي ميدو هاي تاي دفاع مارك برضه الصومالي ودفاع waxaan ku darsanaynaa codkeena shacabka Soomaali beelba ay joogan ayaan codkeena caaw ku biirineynaa hadaan aan dareere degmada calaaraan ahay ku biirineynaa waxaan leenaa badal iib nooma ahay aan leenaa saas ayaan leenaa anigu waxa sharaf ayaan mudantiin caaw waaw taa hamin taariikhda weeye waxaan muujisay in aadan raali ka ahayn taa ka dhulka kamida qof adoo kula mid oo asaaga oo kala sagaal bilo ku dhashay inuu ka xaco taas ayaa maanta caaw marka sidaas ayaan shac codkeena caawa hadaan dhalinyaro calaado aan ugu darsanaynaa codka Soomaaliyeed ee meel walba ka socda ku darsanaynaa waxaan kaloo aad iyo aad in kugu mahadcelinayaa waxay tahay haddii aan xagga taariikhda dib u laabano waxay tahay inta hadda ogsoontihiin laga soo bilaabo 2007 wixii Muqdisho ka dhacay ragga beenta balwar goorjoog ugu lahaayeen in taangigii la dhici jireen hubiyaashii la dhici jireen shacabka ay xasuuqeen waxaas askartii laba dowladda Itoobiya ay ahayd marka hal bashaar ay soo gashanayaan hadba nuucii loo soo gashanayaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed warbaahinta goobjoog magaalada Cadaado.